وافر لباتن كابريل سنة لبادا كون كوبي لباتن هل كاني وسيتي وحنا عايشة شا قد بدا ورك الدنيا ده عتقد داون دوم تانا وحا قيب كنا قندورا انت كلا رساس بيدي يا قاروا عديمه دختك محكمة ده إذا ماذا قلب كسيدة أو دقيسيقة قدومية هراء دقمدة هضن كيسكي ديلك أها دقيسة نيسا بير الله إذا قل مدوك أو حلقان كبرا روغيا تعبك قيبه سكال الدوان ترتن أدقنا كل جرا شبيلوي كي يجبوينك قبالة ده كتتسا بير الله إذا كدقان ديغانة ده جبالان أو ولع كموجينيا فتحاد لغا عبسي قبو وميغا جبا إنو كجيستو قيبا كميدا ديغانة ده ملبيرات كأها إكويا لجبالان warar kale aan idin hayna waxa kamid ah wallahi oo billahi oo talaa godkoodan ugu daba galeena hadhowna li ma eedi karo waa gudoomiyaha degmada oo sheegay in meel kasto ay galaan ay ka daba gali doonaan rag la sheegay inay ku qaraabtaan magacyo hay'ada beena oo ay ka fuliyaan balad weyne mashruucyadana gaar ah lagu dul fushado maraykanka liibiya ayuu doonayaa in dhamaan ciidamada ay ka baxaan oo ay kaliya joogan Itoobiyana waxay leedahay ma aqbali doono faragelin shisheeye wararka ciyaaraha ee Premier League kuwa la dheelay iyo kuwa la dheeli doonana waad ku daawan doontaan u diyaar garowba wararkaas iyo warar kale oo aan idin hayno mar kale halkani waa City aan ku bilaabay sidii hore dhac warkaba aad ku daawanaysan ciyaaray maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa bilowday dhageysiga kiis la xiriira dilkii dhaga June waa gudoomiyihii hore ee degmada Xodan lagu geystay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya sideed eedaysane ayaa loo haystaa kiiskaas todoba kamid ah gacanta ciidamada dawladda ay ku jiraan halka kalena cagihiisa ayuu ku fakaday maxkamadda ayaa dhageysiga bilowday waxna ay dhageysatay dhacyada ay dooda u dhaxayso xarilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdullaahi Buule Kamey ayaa sharaxaya dadka loo haysta eeda iyo cadeymaha ay hayaan hal qof in ka badan dambi ay wada jir u galeen taasna maxkamaddu doortay nimankan dambiga inay wada galeen nin walba kaalin turub ah ku lahaado waxaan aan insanahay dib ayaan maxkamadda faafay inay keenaysa markay maragga dhageysatay hal shakhsi kamida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halkaa inta la geeyey gacanka ku hadal la yiri markii baabuur soo dhaafa oo soo sheegay mahane inta kale rasaas bay dhigeen qaar waa cadeymihii dhakhtarka oo marxuumkii dhintay xabadii ku dhacay intay leekaan qaabku u dhintay iyo kuwa dhaawacaba oo haddeertaan aan soo qaadan natiijadooda waa hubkii qaar oo ah laba qori oo BKM iyo lix ake oo foransigu u cadaynaya intii rasaas ay ka dhacday qoryaha xabadii ka dhacay uu cadaynayo fuuqaqii goobtii laga soo aruuriyey cabdullaahi macalin muxyiddiin oo qareen u ahaa ama u doodayay toddobada nin ee xaadirka ah ee loo haysta kiiskaas iyo maxab midka baxsaday ayaa sheegay in sheekadu ay ka duwan tahay sida loo dhigayo waxaana uu sheegay in ciidamadan ay gudanayeen waajibaad qaran waa sida uu hadalka u dhigayo eedaysanayaashu waa ku qasbanaayeen inay baacsadaan qaadka eedaysanayaashu way ku qasbanaayeen in ay fuliyaan awaamirta dawladda ee ah jaadka Kenya ka imaanaya in la mamnuuco amarkaas ayagoo gudanaya falka ka dhashay maanta in loo ciqaabo waxay dhalin kartaa in la waayo asgari qaran oo shaqo loo diro suubto saabirin yuu eedaysanaa doonaa in la waayo asgari qaran shaqo loo diro soo guto waxay burbur ku tahay ama ay dib ku tahay qaranimada Soomaaliya oo ku tiirsan howlaha ciidanku ay qabanayaan gaashaala sare Xasan Nuur Shoote oo gartan gudoominayay ayaa dhageysiga labada dhinac ka dib sheegay in maxkamadda dib la isugu soo laaban doono garmaqalka dhanka ka ahaa todobada eedaysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedaysanaha maqana baxsadka ah intaas ayuu maanta ku egyahay maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo waqtiga la mudaynay hada uma santin wali ma uusan dhammaan kiiska gudoomiyihii hore ee degmada Hodan Cabdixakiin Dhaga June oo maxkamadda ciidamada qalabka sida dacwadiisu ay wado eedeymo kala duwan ayaa loo jeedinayaa mas'uuliyiin kale oo dawladda ku jira inkasta oo aanu ahayn kuwa hadda xaadirka ah ee dambiyada loo haysto horeyna waxay maxkamadda u fasaxday saraakiil kale oo loogu eedeynayay in kiiskani ay la kulahaayeen gudoomiyaha maamulka degmada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay
in degmada Baladweyne ay ka jiraan rag hay'ado ku qaraabta kuwaasi oo waxyaabo badan isdaba mariya isla markaasina ay qabiil iyo arrimo kale oo aad u daran oo musuqmaasuq ka fuliya degmada Baladweyne waxa uu sheegay in aan mar dambe loo dul qaadan doonin saddexda walle ayuuna ku maray in uu uga daba tagi doono meel walba oo ay galaan cid isku dayda inay ka fuliso Baladweyne mashaariic aan maamulka degmada ka warqabin walla imaana hal qof aan gacanta iska qabsanaa geedaha soo tagayaan ayada badan waxaan ognahay hadda oo soo bandhigi doono insha Allah wax badan aan qarqarinay laakiin hadda wixii ka dambeeyay waxaan qarinayna mar wax sheegayna anaga qarimeyno degmaanahay anaga xakuno maharti badweyn anaga xakuno in warwareeganaayeen oo maharti geedaha soo ay galgalayeen iyo email manasirkood aan dhahayn in ma ay galayeen waan ognahay insha Allah wallahi oo billahi oo talaa godkoodan ugu daba galeena hadhowna liima eedi karo asmaan dhici soo dhubo gudoomiyaha degmada baladweyne ka xarunta gobolka Hiiraan oo sheegay inayan ka xari doonin hay'ado si musuqmaasuq uga shaqeeya degmada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa wali waxa daawanaysaan raadiyaha iyo telefishinka City warka dunida ayaad la socotaan qaar ka mid ah beeralayda ku dhaqan deegaanada Jubaland ayaa walaac ka muujinaya fatahaad wabiga Juba laga yaabo ama laga cabsi qabo inuu ka geysto mar kale deegaano hoostaga gobolka gobolada Jubooyinka ee uu ka arimiyo maamulka Jubaland qaar ka mid ah beeralaydan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aad uga walaacsan yihiin in aan waxba laga qaban goobo badan oo fatahaadu looga bartay isla markaasina ay suuragal tahay in markale uu wabigu ka daaco ama uu ka fatahado waa kuwan iyaga oo hadlaya dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxaan ku warsanaynaa in faras nalaga xiro wax nalaga qabto haddii wax kale la waayo hataa gaadiid haddii la waayo hataa anaga nafsadeena istaabiibinayna oo uga roobka la gaaray in farihii ay furan yihiin in la xiro in nalaga caawiyo wabigii sidaan loo galay waa nagu furan yahay wax qabasa weli kama hayno maamulka Jubaland alaal wixii lahaa oo nagu soo biyaha nagu soo daay waa nagu furan yihiin waxaa ku jira faro waaweyn oo jiibay oo kale saddex farood baa ku jirta warkooy far weyn baa ku jirta iyaduna oo aad u weyn qaar ka mid a beeralayda Jubaland ayay ahaayeen kuwaasi oo walaac ka muujinaya fatahaad laga cabsi qabo in wabiga Juba uu ka geysto deegaanada Jubaland dhulka aanan ku caanbixin wabiyada iyo biyaha dureeraya ee iska yaala gaar ahaan deegaanada ay ka arimiyaan maamulada Jubala maamulada Puntland iyo Galmudug ayaad mooday in muddooyinka dambe ay ku tartamayaan tacabka beeraha noocyadiisa kala duwan Galmudug waxay ka mid tahay deegaanada aanan wabiga marin balse ku nool dadkooda oo kaliya biyaha roobka way helaan iyo beeyaha ceelasha fogfog laga qodo ee deegaanka xilligan waxay doonayaan in ay ka fuulgeliyaan deegaanada Galmudug oo idil beero la mid ah kuwa ka jira dhulka uu maro ama ay maraan wabiyada Shabeelle iyo Jubbo kuwaasi oo inta badan dadka degani ay yihiin beeraley Galmudug waxaa inta badan looga qaadi jira qudaarta noocyadeeda kala duwan gobolada Shabeellada Hoose Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa si hadda moodaa in ay ka kaaftoomayaan oo ay iyagu samaysteen beero ay uga kaaftoomayaan ganacsatada deegaanka ayaana dhiirigelinaya in beeralayda ay sii wadaan tacabka beeraha Galmudug qaar ka mid a ganacsatada iyo beeralayda Galmudug ayaa ka hadlaya sida ay ugu dhiiran yihiin in Galmudug ay tacabka sameeyaan waa qudaartii laga sameeyey oo gacanka samayska ahayd inkastoona webi lahayn waa la waraabiyey waa la soo saaray waatana alxamdulilah rabbil caalamiin gobolka waa ka baxaan qaruhu gobolkaanu ka baxaa digirtu ay ka baxdaa ayuu nuuc wuxuu ka soo go'aa godin labo kale iyo gurceel iyo tuulooyin meelahaana beero ku yaallo waxaa ka soo go'aa qarihii oo Baladweyne oo macnaha ah qarihii Baladweyne lagu yaqaanay iyo qarahaas hadda muuqdo oo maaragtay waddanka si fiican uga baxay hadda sanadkan ka saasay u wanaagsan yihiin oo ay muuqdaan beeralay iyo ganacsato ku abtirsatada deegaanada Galmudug ayay kuwaasi ahaayeen oo u tafaxiidanaya in beero la mid ah kuwa Jubooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose la mid ah ay ka sameeyaan Galmudug oo ah dhul aan wabigu marin isla wararka Soomaalida ayaynu ku jirnaa ee safiirka Soomaaliya u qaabilsan dalka Turkiga ayaa waxa ugu baaqay Soomaalida ku nool dalkaasi Turkiga gaar ahaan kuwooda haysta ganacsiga
إن أي قادان تلابو أي وقدح موقان كران بدها دلك تركيغا إياغو أولاميد نقونا يا أمبا كواناك سنانا يا دادك عرودا لان دلك تركيغا إيغان عصيادة كوهيستا أو أتاقاي تركيغا سيدا أي سوماليدا أتاقين أو كلاب وحوغو باقاين أي سميستان أرر أي إياغو أدنيهين كاس أو مركاسي أو أغلان يا إن فرصدو أي أهيلان إن أي وقدح موقدان غانا عصيغا دلك تركيغا waxaan dhinaca kale u faray safiirka in ay ka shaqeeyaan sidii markaasii ay u noqon lahaayeen dad midooba oo wada jir wax u qabsada saddex qodob baan u dardaarmayaa ganacsada gaar ahaan u dardaarmayaa number 1 in ay midoobaan oo ururada midna Istanbul laga dhisay midna Ankara laga dhisay ganacsada ah in la balaariyo kadibna la midoobayo oo council guud oo ganacsiga ganacsada Soomaalida ah oo tayo leh oo xafiis leh oo qorshe leh oo aragti leh oo soo saara warbixino joogto ah in ay sameystaan waan sida dadka kale ee wadankan maalgashada u dhaqmaan waxa aad ka shaqeynaysaa dadan urur u sameysan oo aadan tayeyn ma socono ambassador jaamac aydeed safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo la hadlayay Soomaalida dalka Turkiga ku nool arimo badan ayuu kala hadlay oo ay ka mid tahay qaadashada awaamirta COVID-19 ee dalka Turkiga iyo sidii ay isu garab istaagi lahaayeen Soomaalida ganacsatada Itoobiya waxay ka digaysaa in faragelin shisheeye laga dhowro xilli loo haysto tacadi bini'aadanimo oo ka dhashay dagaal dhawaan dalka Itoobiya ka dhacay Ra'iisul Wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Ahmed ayaa shir gudoomiyay shir looga hadlayay amaanka dalka Itoobiya iyo arrimo kale oo ku saabsan qaranimada dalka Itoobiya waxaana Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed uu sheegay inay fulin doonaan dhammaan wax kasta oo dadka Itoobiya iyo dalka Itoobiya dan u ah waxa uu ka digay dad uu ugu yeeray shisheeye kuwaas oo ku dhex nool dalka Itoobiya oo uu sheegay in qas iyo fowdo ay ka dhex wadaan gudaha dalka Itoobiya Mareykanka hadii ay u fiirino waxa uu doonayaa in Liibiya laga saaro dhammaan ciidamada ku sugan oo kuwiisa oo kaliya ay joogaan waxa uu taagan yahay innaga ayaa soo afjareyna dagaalka Liibiya ee waa in ay baneeyaan dowladaha kale afayeen waxa hadlay wasaaradda gaashaanniga dalka Mareykanka ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay codsanayso in ciidamada kale ee dalka Liibiya ku sugan ay isaga baxaan kuwaas oo ay ka mid yihiin ciidamada Ruushka oo NATO ay qayb ka tahay qaramada midoobayna waxa ay walaac ka muujinaysaa xaaladda doorashooyinka ee Soomaaliya waxay leedahay waa in lagu laabtaa heshiiskii 17-kii September waxaana ay doonaysaa inay ka dhaga furaysato go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ay dhawaan gaareen oo ahaa in dalkan la aado doorasho hal qof iyo hal cod Cumar Guux ayaa warbixintan soo koobaya Xubnaha golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa warbixin ka soo saaray xaaladda caakiran ee siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka xubnaha golaha amaanka waxay walaac xoogan ka muujiyeen sii socoshada ismarwaaga siyaasadeed iyo khilaafka u dhaxeeya madaxda siyaasadda ee Soomaaliya ee ku aadan hanaanka doorashooyinka xubnaha golaha amaanku waxay dib u milicsadeen horumarka ballaaran ee laga sameeyay Soomaaliya 10kii sano ee la soo dhaafay oo ay ku jiraan sugidda amniga dimuqraadiyadda dib u hagaajinta siyaasadda iyo horumarka dhaqaalaha gaar ahaan deynacfinta waxay ku amaaneen dadka Soomaaliyeed mas'uuliyiinta Soomaaliyeed midowga Afrika howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM iyo dadaalkooda ay ciidamadooda ka jooga Soomaaliya qaramada midoobay iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ee beesha caalamka doorkooda ku aadan dadaaladaas xubnaha golaha amaanku waxa ay carabka ku adkeeyeen in khilaafka ka taagan ee ku saabsan hanaanka doorashada uusan ahayn kaliya mid baabi'inaya horumarkan lagu gaaray dadaalka badan laakiin sidoo kale waxa uu diiradda ka weecinayaa dhibaatooyinka mugga leh sida fatahaadaha abaaraha ayaxduureedka iyo aafada COVID-19 waxay carabka ku adkeeyeen in is-afgarad laga gaaro arrimaha doorashooyinka ay taageero u noqon doonto islamarkaana fududayn doonto horumarka iyo horumarinta joogtada ah ee Soomaaliya iyo dadkeedaba xubnaha golaha amaanku waxa ay hoosta ka xariiqeen in is-afgaradku
muhiim u yahay hannaan kasta ee doorasho si looga guulgaaro. Waxay Xuseen in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu weli yahay aasaaska kaliya ee ilaa iyo hadda ayaan sixiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Sidaas darteed, xubnaha golaha ammaanku waxay ugu baaqayeen dhammaan dhinacyadu inay diidaan cufiga ama rabshadaha oo ay dib u bilowdaan wadahadalka si degdeg ah oo aanan shuruud ku xirnayn. Waxay ugu baaqayeen madaxda Soomaaliyeed inay aqoonsadaan oo ay ka ambaqaadaan qodobadii badnaa ee horey looga heshiiyey si ay u xalliyaan khilaafkooda harsan oo ay wax walba ka hormariyaan danta dadka Soomaaliyeed, iyadoo laga wada shaqaynayo geeddi-socodka doorashooyin oo ay Soomaali leedahay, Soomaaliyana hoggaanka u hayso, lana helo jadwal lagu heshiiyey sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuragal ah. Waxay mar kale ku celiyeen inay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan arrimahaas iyadoo loo marayo howlgalka kaalmaynta qaramada midoobay ee Soomaaliya, UNISOM, oo kaashanaysa AMISOM, Midowga Afrika, AU, Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD, iyo saaxiibada caalamka. Xubnaha golaha ammaanku waxay tixgeliyeen wadahadalkii madaxweyne Farmaajo uu magaalada Kinshasa kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ahna gudoomiyaha Midowga Afrika Felix Tshisekedi 19-kii bishii Abriil. Waxay taageero u muujiyeen oo ay dhiirigeliyeen dadaallada caalamiga ee gobolku horkacayo ee gacan looga geysanayo sidii dhinacyada dib loogu soo celin lahaa miiska loona fududayn lahaa wada xaajoodyo loo dhan yahay. Xubnaha golaha ammaanku waxay tixgeliyeen war saxaafadeedkii IGAD 20-kii Abriil iyo warmurtiyeedkii golaha nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika ee 22-kii Abriil. Waxay taageero u muujiyeen wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud James Swan iyo dadaallada Midowga Afrika iyo IGAD ee gacanta ka geysanaya xasilinta ismariwaaga taagan. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar. Cumar Guux, waa u mahadsan yahay. Wararka ciyaaraha haddii aynu eegnana, Premier League ayaa la wada ciyaaray habeenkii xalay. Ciyaar kul waxay dhex martay Arsenal iyo Everton, hal iyo eber ayay ku dhammaatay. Everton ayaa ku badisay oo Arsenal ayaa dhegaha looga garacay iyaga oo gurguuranaya ayay garoonka isaga soo baxeen. Caawana waxaa wada ciyaari doona haddii rabbiga awoodda laga helo Sheffield United iyo weliba Brighton. 10 fiidnimo ee caawa ayaa ciyaartaasi soo gali doonta. Guud ahaan warka dunida intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Cumar Guux ayaa soo saaray, anigoo shaasha idinla socodsiinaya raadiyaha telefishinka City ayaad kala socoteen warkan warxiga. Intaan ku kulmi doono waxaan idin kaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.